وحنهاي وهديقة جوسيدا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة جوسيدا وحنهاي وندم علنكا. Karibuni kwa somo la Kiswahili, mimi ni Ami Mbare. Leo tare ine mwezi kumi mwaka 2022, but one au sehemu ya kwanza, mazungumzo kati ya askari na driver. Mazungumzo kati ya askari na driver. Askari, simamisha gari na abria wote washuke. Askari, simamisha gari na abria wote washuke. Driver, tatizo ni nini? Driver, tatizo au shida ni nini? Askari, biga magoti na inua mikono yako juu. Ukitaka kuuliza nitakubeleka mahakamani. Askari, biga magoti na inua mikono yako juu. Ukitaka kuuliza nitakubeleka mahakamani. Driver, mimi si jambazi na nina haki ya kuishi na kufanya kazi katika nchi yangu, na wewe hujafunzwa kuwa koloni watu. Driver, mimi si jambazi na nina haki ya kuishi na kufanya kazi katika nchi yangu, na wewe hujafunzwa kuwa koloni watu. Askari, hakuna mtu aliyekuambia uingilie kazi yangu na utu wangu, lakini leo nitakufundishwa adabu. Askari, hakuna mtu aliyekuambia uingilie kazi yangu na utu wangu, lakini leo nitakufundisha au nitakufundishwa adabu. Dhowa asalka luqada kiswahiliga taariikhdu waa 4/12/2022 qaybti koowaad waxaan nire mazungumzo wada sheekaysi kaati ah u dhaxaysa askari na driver askari iyo darawal mazungumzo ama majadiliano wada sheekaysi kaati ah u dhaxaysa askari na driver iyo darawal askari ayaa wuxuu yiri simamisha joji gari ga joji simamisha joji gari ga joji na abriya wote dhammaan rikaabkana washuka soo degan joji gari ga rikaabkana dhammaan soo degan simamisha joji gari gariga na abriya rikaabkana wote dhammaan todo washuka soo degan driver darawalka ayaa wuxuu yiri tatizo ninini dibka muxuu yahay tatizo macnaheedu waxa weey shida ninini dibka muxuu yahay tatizo ninini dibka muxuu yahay askari ayaa wuxuu yiri biga magoti jilbaha dhigo na inu wataag mikono yako gacmahaaga juu kor u taag jilbaha dhiga gacmaha kor u taag okay askari wuxuu yiri biga magoti jilbaha dhigo na inu wa u taag mikono yako gacmahaaga juu kor u taag ukitaga hadaa rabta kuuliza inaad wax weydisid itakubeleka waxaan ku wadi doonaa oon ku geynayaa maxkamadda okay biga magoti jilbaha dhulka dhigo na inu wa u taag mikono yako gacmahaaga juu kor u taag ukitaga hadaad rabtid kuuliza inaad wax weydisid nitakubeleka waxaan ku wadi doonaa maxkamani maxkamadda waxaan ku geyn doonaa maxkamadda driver darawalka ayaa wuxuu yiri mimi aniga si jambazi aniga mihi shufto ama morian na nina haki waxaan u leeyahay xaq oo right ay waxaan u leeyahay ku ishi inaan ku noolaado na ku fanya kazi ana oga shaqaysto katika dhaxdiisa injiyaangu wadankayga okay na wewe adigana hujafunzwa luguma soo tababarin oo luguma soo train gareen kuwa koloni inaad ku gumaysato waatu dadka okay macnaha askari darawalku wuxuu dhahay aniga mihi moriyaan ama shuftay waxaana xaq u leeyahay inaan ku noolaado oon xaq ugu leeyahay oo aan ka shaqaysto dalkayga adigana luguma soo tababarin oo trainka luguma soo siin iyo tababarkaba inaad dadka gumaysatid okay mimi aniga si jambaazi aniga ma shufto nanina haki xaqna waxaan ugu leeyahay iyo ku ishiina ku noolaado na ku fanya kazi ana ka shaqaysta katika dhaxdiisa injiyaangu wadankayga na wewe adigana hujafunz waa luguma soo barin oo luguma soo toobanin kuwa koloni inaad ku gumaysato waatu dadku askariga ayaa wuxuu yiri hakuna mutu ma jiraan qof aliyekaasoo kuambia kuu sheegay adiga uingilie inaad soo fargeshatid kazi yangu shaqadayda na utu wangu iyo aniga shaqsiyadayda
lakini leo manta nitakufundishwa waxaan ku baraya adabu adabta ayaan ku baraya manta tarbiyadan ku baraya akhlaaqdan ku baraya askari ayuu xiri hakuna malahan mutu qof aliye kaso kuambia ku sheega adiga uingilie ina sofer gashat oo soo dhex gashit kazi yangu shaqadeeda na utu wangu iyo shakhsiyadeeda lakini leo manta nitakufundisha waxaan ku baraya adabu adabta ayaan manta ku baraya adabta ayaan manta ku baraya.